a rmaha siyasadda ee soomaaliya qaybtan dabada yaal waxaynu kaga hadli doonaa eeciidankii ee somalilan ka mushaar qaadanayay ee ka soo jeeday deegaanada s s c oo ka soo goostay haddaba xoga xasaasia oo ku saabsan arrintaasi iyo weliba shirka ka socda magaalada lascanood iyo jabka soo gaadhay maamulka somalilan iyo puntland oo ayadana farta dhuunta ku haysa ayaynu barnaamijkeenna aynu ku qaadaadhigi doonnaa intayna daawadayaal barnaamijka u gudagalin marka hore waxaan ka codsanayna janalkeena ku soo biirtid barnaamijka in aad asxaabta la sii wadaagtid ugu horreyn daawadayaal aynu ku bilownee ciidamo badan oo u dhashay beesha dhulbahante islamarkaasna ka mushaar qaadan jiray maamulka somalilan ayaa sida la xaqiijiyey ku biiray ciidanka s s ce ee ku sugan gudaha magaalada laascanood <laughs> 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 ee <laughs> xarunta gobolkaasi sool in ka badan kun askari oo chiray, si no ka mushaar qaadan jiray somalilan ayaa sida aan xogta hoose ku helhayno maalmihii u dambeeyey ku biiray ciidanka s c kadib markii ay shacabka la dareen noqdeen shacabka reer laascaanood iyo gobolladaasi ayaa si adag u diiday maamulka somalilan oo dhowr iyo-tobankii sanee u dambeysay gacanta ku hayay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamada ka amar qaadan jiray kornel fool hawiyi ayaa ee intooda badan ka baxay gacantiisa waxaana la sheegay in ay dirayska baddasheen oo ay u galeen dhinaca ciidanka es c ee iyagu diidan maamulka somalilan ciidamada sidoo kale mahad cambaashe ayaa sidoo kale xooggoodu isaga baxay somalilan marka laga reebo intii saraakiisha ahayd iyo sidoo kale ciidamo lagu qiyaasay ilaa iyo laba boqol oo askari oo weli ku hadhsan xarumahoodii wararka ayaa intaasi ku sii daraya in corneyl mahad cambaashe durba looga yeedrhay dhinaca magaalada hargeysa si uu ula kulmo madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixi haddaba daawadayaal ciidan lagu qiyaasay kun askari ayaa waxay kasoo goosteen maamulka somalilan sidaad labooda socotaanba maamulka somalilan gacankuhaynta deegaanadan waxaa u suurtogeliyay ciidamadaasi maanta ka soo wareegay oo horeyna ula socday maamulka somalilan in goboladan ay qabsato maamulka somalila ina waxaa sahlay siyaasiyiin deegaanadan ka soo jeeda oo yagu ciidamo deeganadan u dhashay watay haddaba maanta wasoo baxays in cidamkisia u dhanaayeen ay ka wareegeen gacanta maamulka somalila hore ayay ahayd markii taliyaa cidanka somalila nuuxtaani uu sheegay ciidamo sidanoo kaleuga goostay inay ahaayeen uwa mark orea mushaaru aysiinayaan waxba u qabanhaynin osi weyn uga caaysiisay xata siyaaiintii dhinacoodd iyadoo xaalada maanta magaalada laascaanood iyo guud ahaan gobolada clkayagnawdgin kun akri oo dhinaca somalilan kasoo jeeday deegaanadana u dhashay ay ka wareegaan oo ay la saftaan shacabka kacdoonkaa eiyagu diidan maamulka somaalilan iyo kalago'a ummada soomaaliyeed wdigntajabkii ugu ooganaa oo soo gaaray maamulka somalilan ciidamada ay ku tashanayeen musabixii xulufadooda inay mar kale ay ku jebiyaan dadka reer laascanood oo ay ka la dhigaan lafageel yaga laysku jebiyaana waa ciidamada maanta kasoo goostay dhinacooda una wareegay oo garabka siiyey ciidamada sc eeya ku sugan magaalada laascanood iyo guudahaan goboladaasi haddaba waxay dhinaca kale kusoo beegmaysaa xili dhowaan uu shir ka furmay magaalada laascanood ee xarunta gobolkaasi sool halkaasi oo ay ku kulansan yihiin waxgaradka gobolladaasi oo badankoodu in badan ka soo horjeeday waxa gooni goosadka ee ay somalilan sheegaysay si, soddonkii sane ee lasoo dhaafay mar walbana u taagnaa e, qadiyadda e, midnimada ummadda soomaaliyeed in aan la, la kala jirhayn garaadka guud ee gobollada garaad jaamac e, garaad cali ayaa isagu dhowaan soo gaadhay si heer saraan halkaasi loogu soo dhoweeyey in ka badan toddobaatan kun oo sida calanka soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey magaalada laascanood wuxuuna halkaasi hadallo uu ka jeediyey uu ku sheegay inaysan mar naba deegaanadaasi aysan laga xukumi doonin magaalada hargeysa iyo sidoo kale garowe haddaba somalilan ayaa waxa ay dhinaca kale muujinhaysaa marka la fiiliyo hadallada ka soo yeedhahiyo siyaasiyiinta ugu faca weyn maamulkaa sida guddoomiyaha golaha guurtida oo maxaa iga galay oo aad igi weydiin haysaa laascanood iyo sool ku jawaabay mar wax laga weydiinhayey maalin ka hor iyo siyaasiyiin kale ayaa waxa muujinhaysaa niyajabkiugu weyna iakaoo gaadha in maanta marka kun kale oo askari oo dhinacooda kasoo jeeday deegaanadan u dhashayna ay ka wareegaan waxay muujinhaysaa halka ay qaaday maamulka somalilan iyo jabka kasoo gaadhaygacab gadooday oogwaaay diidanyiiiay taygooni gosoda y somalila iyo sidoo kaledhibaatadii lagu hayay dadkaasi in aan la qasbi karin ayaana meesha ka muuqata waxaadan moodaa in askartaasi iyo welibana dad kale oo siyaasiyiina ay hadda ay u badan tahay inay u wada wareegaan si ay u dhan yihiin dhinaca shacabkaasi iyo dareenkooda inay ku garabsiyaan haddaba ciidankaasi ayaa kasoo wareegay maamulka somaalilan magaalada laascanood dhibaatooyin badan ayay la kulantay dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay dhacdooyinkii ugu fooshuxma waxay ahayd markii dad qaarkood ku dhasheen qaarkoodna ay soddon sane ay deganaayeen magaalada laascanood laga soo tarxiilay iyadoo awood loo adeegsaday amar ka soo baxay dhinaca maamulka somalilan balse laakiin xiligaasi la damacsanaa in indhaha dadka reer laascanood lagu sii jeediyey dadkaasi oo ka soo jeeday deegaanada soomaaliya qeybteeda koonfureed haddana

gebi ahaanba maamul ahaan iyo maaragtay gacankuhaynteeda waxa ka ay ka fara baxday maamulka somaalilan shan iyo labaatan sano oo maamulka somaalilan ay sheegan hayeen in gobolladan ay ka tirsan tahay yihiinna dowlad ka madax bannaan soomaaliya waxaad mooddaa in ay tahay ee meeshii ugu dembeysay una muuqata in e jabkii ugu dambeeyey uu soo gaari doono hadalkii soddonka sano la sheegahaye dadka soomaaliyeed loona sheegahayey ee gobollada waqooyi degganna u halkaasi kusoo afjarmi doono dhinaca maamulka puntlandna oo iyaga laftoodu goboladan sheeganhayay marar badanna ay somalilan ay ku dagaalameen ayada lafteeda waxay si weyn isha ugu haysaa aaigoboladaasi iyo shirka ka soconaya magaalada lasacnood haddaba go'aamada la filhayo inay kasoo baxaan waa go'aammo saamayn yeelan kara marka la fiiriyo shirka iyo nimanka waxgaradkaa ee halkaasiy shirka uga socdo iyo hadaladoodii yo arimihii ay dirahaeen waana u badantaha ina ku dhawaaqi doonaan maamulka khatuma stade garaadka guud ee beelahaasi iyo goboladaasi dadka degeni waxa uu sheegay inaysan khatum aysan meesha ka bixin balse laakiin halgankii iyo bilowgii khaatumo ee inta mudadaa soo socday in maanta inuu guulaysto uu qarka u saaran yaha rtaas ayaa siyaab badan o aita odayaasha iyo waxgaradka halkaasi ku shirhaya inay ka soo saari doonaan go'aan si weyn u saameyn doono guud ahaan siyaasadda soomaaliya gaar ahaanna labada maamul ee puntland iyo sidoo kale somalilan oo midna ay sheeganaysay madax bannaani in ay soomaaliya inteeda kale ka gooday gobolladana ay ka tirsan yihiin oo ayada ay hoos yimaadaan halka puntlandna ay sheeganaysay in maamuaa goboladaasi ay maamulkeeda iyadu iska leedahay iyadana ay hoos yimaadaan balse laakiin marka la fiiriyo labada maamul waxaa moodaa saameynta ugu badan in dhinaca somalilan ay saameynta ugu badan ay kasoo gaari doonto madaxweynaha puntland siciid cabdulaahi deni oo horey uga hadlay xiisadani waxauu sheegay in dadkaasi waxa ay rabaan

laakiin sida muuqata marka la fiirya hadalada kasoo yeedhaya siya siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka puntland dhib e, badan uma arkaan ku dhawaan maamulka madaxbanaan e, ee puntlntedkaletmsida e, laga dheehan karo madaxweynha puntla madaxwenhi hor ee puntlan ahn rail wasaarihii hore cabdiweli ga oo isagu e, sheegay hadii ay ku dhawaaqaan maamul gooniya ina taageer doon a waxdhib ka bntl an arknmr go'aammadaasi ayaa maaragti wax weyaan laga filhaya haddii kale oo ay xaaladdu noqoto in ay weerar soo qaadaan maamulka somalilan iyo ciidamada halkaasi ku sugan iyadana waxaa eiyadana laga cabsi qabaa iin ay ka dhalato xaalad amni iyo dhaqaalaba saamaysa soomaaliya si guud si gaarana maamulada puntland iyo somalilan haddaba umuurtaasi iyo wixii ka soo biira iyo shirkaasi waxa laga soo saaraba waxaynu ku soo gudbin doonaa daawadayaal qaybaha kale ee barnaamiyadeenna haddii ilaahayd adigana daawade qaybta kommentiga ayaad barnaamijka aad kaga qayb qaadan kartaa fikirkaagana aad noogu reebi kartaa intaynu barnaamijkan mid lamid a oo xiisala aynu ku kulmaynana waxaan idiga tagaynaa isu soonoq